farsamada gacanta oo ka kooban dhowr nooc waa mid ka mid a adeegyada aasaasiga u ah bulshada, waxayna hadda shaqo abuur u noqotay dhallinyaro badan, kuwaas oo mararka qaarkood baahiyo loo qabo darteed ay suuragal tahay inay helaan dalabyo shaqo ka hor inta aysan ka qalin bedelan goobaha ay cilmiga farsamada ka bartaan. Farsamada gacanta oo ah xirfad ka mid a kuwa ugu cimriga dheer dunida, waa qorshe ay ku horumareen dalalka hadda ugu qanisan caalamka, laakiin soomaalida qaarkeed ayaa u arka shaqo aan micno badan ku fadhin oo laga wanaagsan yahay. kumanaana kasoo baxdo jaamacadaha, laakiin qofku dhiirato farsamo gacan waa yartahay. Soo farsamada gacan wadankan aad u baahi ugu qabaa, soo inay bartaan ku riirinaya eena fursado abuurtaan eena ay shaqaystaan. Burjikooyinka sida jika kawo kale iyo toornada safaxadaha birarka lagu qoro, safaxadahaas oo ganjeelada lagu dhajiyo, waxyaalahaas ayaa ka mid ah aan soo saarnaa. Everything kastoo mechanic ku saabsan oo maanta oo bir ah oo shay kasta oo maanta oo barodhagti ee lasoo saari karo, everything kasta waa soo saarina anaga. Shugri Cabdiqaadir Salaad waa mid ka mid a xirfadlayaasha ka aflaxay iskuulka farsamada ee Xeele Bariise, waxayna gacanteeda ku farsamaysay solar si ay qoyskeeda uga maarmaan qiimaha korontada oo aad u sareeya. Korontada ayadoo ah mid qaali ah, marka waxaa u baahanay si fudud oo aan qaaligaas uga baxno. Marka waxaan isku daynay inaan isticmaalo waxaa dhahnay habka ugu fudud aan isticmaali karnaa korontadan. Korontadina lagama maarmo, waana qaali. Marka waxaa dhahay aan isticmaalno soolarka. Kabacdi soolar inaan isticmaalnay fikraddi waa igu raaceen waalidkayga. Kabacdi soolar ayaan soo iibsanay. Shirkadaha iyo ganacsatada oo lagu dhaliili jiray inay door bidaan shaqaalaha ajaaniibta ah ayaa hadda bilaabay inay aaminaan oo ay fursad siiyaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee baratay farsamada gacanta. Waxaa noola tababaray inaan noqono dad professional ah, ee noolama tababarin inaan caadi shaqooyinka caadiga ah qaban. Waxaan aaminsannahay dadkaas ajaaniibta ah shaqooyinka ay qabanayaan in ka badan inaan naga qaban karno, because annaga waxaan aaminsannahay inaan dalkii leenahay, waxa halaabayana ay naga halaabayaan, waxa noo hagaagayana ay annaga noo hagaagayaan. Anigu waxaan go'aan ku qaatay maalintii aan go'aastay inaan gurigaan dhiso inaana nin ajnabiya una ka shaqaynin. Aan go'aan ku qaatay min dhismo ilaa meesha ugu dambaysa nin aan Soomaali ahayn kama shaqayn. Waana lagu guulaystay. Waa dadka maalqabeyntu inay dadkooda waxbarta ay shaqada ku aaminaan, shaqada u dhiibaan. Wadankuna saasuu ku dhismayaa, dadka Soomaalida sidaasay kalsooni ku helayeen. Shirkadaha dhan aniga waxaa ku talin lahaa intii ay budget badan ku bixin lahaayeen maxaa la dhahaa dhismaha iyo ajaanib dibadda ay ka keenaan, in qarashkaasi waxaas dhan qayb ka mid a inay ku bixiyaan technical schools. Ugu dambeyn waxaa la heli doonaa team Soomaali ah oo aad u farsamayaqaan oo quality fiican leh. Halkan waa dugsiga farsamada gacanta ee Xeele Bariise oo muddo 30 sano ah kadib weli ka hoolan soo saarista kaadiriin farsamo oo muddo kooban ku barta xirfado kala duwan oo ay naftooda iyo dalkooda ugu shaqeeyaan. Dugsiga farsamada gacanta ee Xeele Bariise oo la aasaasay 1988 dibna loo howlgeliyey sanadkii 2014 ayaa sanad walba soo saara arday badan, sida uu noo xaqiijiyey maamulaha sare ee xarunta. Runaanti xarunteena waa xarun farsamo oo soo saarto dhalinyarada bartana 3 xirfadood oo technicalka, mechanicalka, electrica iyo dhismaha. Sanad walba waxaan qaadanaa arday bisha August, September ayay bilaabaan waxbarashada. Waxaana soo saarnaa sanad walba arday aad u fara badan. Ardaydii ka qalinjibisay 80% ama 90% ardayda shaqay heleen. Dowladda Soomaaliya ayaa meel marisay siyaasadda shaqaalaysiinta ajaaniibta oo la filayay inay wax badan ka bedesho shaqo la-aanta haysata dhallinyarada Soomaaliyeed ee waxbaratay. Waxaa qorsho noo ah in horta siyaasadihii iyo awoodihii hagi lahaa in la diyaariyo, taasoo si fiicanna u bilaabatay, meel fiicanna maraysa. Bilaha soo socotana aan rajaynayna inay diyaar noqoto. Siyaasadahaas iyo sidoo kale itijaahii dowladda ee lagu wajihi lahaa waxaan oo ay ugu horeyso siyaasadii ama aragtidii horumarinta xirfadaha gacanta ee dalka, dhinacaas maamulkooda waxaan rabnaa in wax fiican laga qabto. Waxaad og tihiin
siyaasadii shaqaaleysiinta ajaanibta oo maxaa la dhahaa fursad tiro badan siinaysa maxaa la dhahaa shaqaalaha gudaha in la meel mariyo isla markaana hadda lagu shaqeynayo oo qof Soomaaliya shaqo uu qaban karo la diiday in loo qabto ama loo qaato qof ajaanibi ah oo banaanka ka yimaada. Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka Muqdisho.